الثقة بالله ميرها هيلك أما قرقارك إلهي كوصينا يو وحوي كالسوني ذا إلهي سبحانه وتعالى الله سودة شيء منهجك كتاب القرآن كأي سنة سودة شيء إن عدكو كالسوناتو أي وحيتهاي وحيابها قوشة لقوهلي ابن القيم رحمة الله عليه كتاب كان مدارج السالكين لكالإلهي هذا وكتابك أصل كاها منازل الصائرين منازيشة وقيبين يميرها يعني قفك مركو صعوضة آخرة وصعوضة أما عملك وكرب أينو مارت إيمانك سكر قادة أما أينو في عناده ميرها ودقيه كوها بين رحيه منزلة الثقة يا كمدة وعينو أقول عندنا كلمات كوبا إن شاء الله أقول عندنا الثقة بالله حيث معناه ولو كل صناده حيث معناه دو محا أن وعد سجل يأيتها والثقة بغضاء الله وقدره وكمد الثقة بحفظ الله الثقة بثواب الله الثقة بنصر الله رباس وقضب الثقة بالمنهج كل صناده ولو كل صناده منهج ك أضربي صنتها دين تها إن أتكلسوني أدوها يسطو قبستي اللي دوني بغتارة وين كورانينا دادك دعاء دعاء دينة إلهي فافيني خير كشيغي إن لو كالصوناتو إيو دينة إيو خير كشيغي إطاعة دينة كا إيو قدو دين لو كالصوناتو إينا وحوين إن شاء الله كشيغي دونا وحيابها بربورين إيو كالسوني ده دادكو مركا لهاول قالو وخير كالغا شقي إيو ودعوة دين تلقى شقينا يو من ملو باسوك هدحك لكرداتك وشيطانك هي قيبتي محام كوريا حماك شقينا يسي سيار سيبضا بعضك ايولو من ايانا مرهبان اني خير كي سور تاقان والغوصو دو من ايان بلاس وحيابها كينا الدمية كالسوني دا دعوة دادك الدعاة دي خير كقوا الدين تاوضا إن لو كالسونان وادو وحيابها كينا حولك شقينا هي ثمارة هي محلقة فايدية وعلى الإله الثقة بالله الثقة بالله صاحب المنازل وحلية هي الثقة سواد عين التوكل ونقطة دائرة التفويض وسويداء قلب التسليم خلاصة كالسوني دا إلهي لو كالسونا دو روح أما نحرق التوكل كويا وسويداء عين التوكل إيش توكل كبودي دوي هذا إيش هذا ما كذا يكتو إن عدانا يين شيء رمش مدوي بودي وحلق أركو مركب مقدجا مدوي جاس أي ثقة الأرنة يا أنت كان وتوكل كي مركب وروح يوم مش ودي منيس كاس أي ثقة بالله يا نقطة دائرة تفويض تفويض كإلهي لا ترى صارتو ودنا هذا لا دوب بديكتو حين داب كده مركز كأي أساس كوا أي ثقة بالله إيوه إسديبيت يا تسليم مركز إسديبيت إلهي سبحانه وتعالى إسديبيت سو إسديبيت قلبي كده ماشى وفي عن سويداء القلب وحاله قلبي كماشى وشرف طبعاً أما قلبي ماشى كأنه بيعي تاس أي ثقة بالله خلاص يدو حويان ترى صار الشدة إلهي لا ترى صارتو روحي نحر جيدا أي وحال هذا الثقة بالله كالسوني إله سبحانه وتعالى كالسوناة مع سوس قليه معناه سوس قليه الثقة بقضاء الله وقدره أضنكو إنه كالسوناة إله سبحانه وتعالى قضيه سيقدر كيس أنكن وحلا يسونا فمشيلا وحكستوك ودعيا ووحلا سبحانه وتعالى وقدره وإن أدمرك أقبشه وهي قضية وهي سرطاي كرامة شران لقمات دبطتكو محاد الله صاوية شعيد ماتنا هذا الله سبحانه وتعالى مركا واحد دعية أما نفط هذا كل دعية آبا دماني هويا دماني عروتي دماني نار باكو دعية إلبا حكا قاريا دعم باكا قاريا عوالي باكا بحيا فقر باكو إيماني عوية حنون باكو إيماني ولول باكو إيماني لباتو اسكي ماني هدو كجبتو وحا صور مواقضها إلهي قدر كيس
adoonku inuu markaa arrimaha noocaas ka salbabaxamaha waa inuu ku sabro oo ku raayinooda qadaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kawniga dhacaya iyadan adigu aadan ka bixi kaayo qayb kale wuxuu leeyahay de kuma aha wado ma haystid buurad ku duusho sida aan kugu suuragal inaad duusho miyaad duuli kartaa jawaabtu waa maya buuraha waaweyn miyaad qaadi kartaa intaad buur dhabarka u reeto miyaad xambaaran kartaa waa maya saa darteed baa waxa dhacaya ee qadaha ana waa weeye waa saa soo kale waa waxa aadan ka hoos bixi karaynin waad ku khasban tahay ma aha adduunkan sudfo iyo wax iska yimi ee maamul rabbi baa socda wax kasto dhacaya xikmad baa ilaahay wajiida وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم waxaa laga yaabaa inaad shay ka hanayso kugu dhacay laakiin adiga maslaxadaada ay tahay waaye Alla waa xakiim waa ladiif xikamtiisa marka uu garan maystay waa arintan uga dan leeyahay marka waan ku raali ahaata waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qadariyo marka waxa leeyahay wa taas waa qodob oo rasuulkuna salaatullaahi wa salaamu alayhi adoonka muuminka buu ku sifeeyay inuu tilmaanta leeyahay dulqaad adkaysiga iyo ku sabirka qadaha iyo qadarka iyo xaaladii soo dhan xaalad kastaba xaalad wacan iyo xaalad xun intaba qofka muuminka ahi waa qof ku nool Ilaahay subxaanahu wa ta'ala diigisa ajaban li amri almu'min in amrahu kulluhu khayrun wa laysa dhalika illa lilmu'min qofka muuminka arigus yaab u leeyahay rasuulku yaab مؤمن مو يعيد كلام على أرنتاس إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له أدي وحول أكثر كل عام وبرواقه يا برار يا نمعي يا لدنان وهلو وشكر نغيا عاف ما بيريك وسي الحمد لله ما بيريك وسي الحمد لله شكر نغيسا صدقه دي باد بخينيسا الى باد كوما هدينيسا وحد نقول واحد لا الحمد لله الى بيسي hadii dib ilaahay ka badbaadi alxamdulillah waxa weey marka uu sabraya oo shukr naqaya markaasay khayr noqonaysa waayo hada shukr naqdo rabbigay waa ku ziyadeeyay la in shakartum la azidannakum hadii aad shukr naqdan oo waxaan idin siyaad ka mahad cidisan waan idin ziyadinaya abu allah li subhanahu wa ta'ala وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له هدي هو كدعو dibaad haday soo gaadho waxaanu saday waa weeyaan geeri baa ku timi waa weeyaan waa hantidiiba ka luntay wuxuun baa ku yimi u sabraya markaas ay khayr noqonaysa marka qofka muuminkii xaaladihii soo dhan waa xaaladaha qadaa Ilaahay qadarkiisa ku nool oo gal weey qofka muuminka ah kaas marka waxa weeye waa fiqada la doonay qofka muuminka ah in kalsooni uu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku qabo qadiyisa qadarkiisa dhacaya waxaan rabaa inuu ku kalsoonaado Ilaahay nasrigiisa iyo heelkiisa u balan qaaday balan qaadka Ilaahay dadka muuminiinta iyo dadka uu soo diray dadka waxa uu soo dejiyay dadka xaq ku socda inuu u heelinayo waa balan qaad balan qaadka noocaas ah inaad rumaysnaato oo ku kalsoonaato ee la doonaya waayo quraanka Alla ayaa kaga waramay walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursaleen innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun ilahi erigisaas ku tigi in dadka rusha loo hiilinayo in ciidamada ilahi guuleysanayaan haba dheeraato muddadu oo xilliga guushu imanaysa haba fogaato haday doonto laakiin waa shay soo socda oo la doonayo qofka muuminka inuu rumaysnaado oo wacdiga yabooha quraanku sheegayo walaa yansurannallahu man yansuru innallaha laqawiyyun aziz ilaahay wuxuu u hiinaya qofka u hiiliya waayo sifadkiisa waa alla qawiyah waa alla aziz waa alla adag oo asmaadiisa sifadkiisa timama suleeyah marka waxa weeye cadawga islaamka iyo diinta ka soo jeeyay alla waa ka adag yahay waana qabanaya laakiin waxay u baahantay asbaabteeda in la helo oo dadku markay asbaabta iyo wixii loo baahay shuruudta la helo waa weey markaas saahilku imanaya marka qofka muuminkii wuxuu yaqiinsan yahay wacdiga Ilaahay oo markii saxaabadu ay Madiina yimaadeen Abu Ayyub al-Ansari wuxuu leeyahay Ubay ibn Ka'b wuxuu leeyahay markii aanu Madiina nimi
oo carabi duulaan meel kasta la isaga yimid, ninkii hadda meel isugu tageen colaad, markaa xiraxiraa bay qaadeen gaalo nimanka carbeed. Markaa haddii asxaabu diyaar garow ay ku jireen, hubkooday qaateen, markaasay waxay u cawdeen rasuulka, ee rasuulka ilaahay adigu xaggaa rawatiina ku dhibi, haddana ma hubaansiinaynaa, ma dhici doonta inaanu nabad helno, nabadgelyo, inaanu si degan oo nabad ah aanu ilaahay u caabudno ma soconaysaa. Markaasaa xadiidka sabab nusuulka imaam xaakimna uu soo saaray kitaabka saxiix almusnad fi asbaab nusuulna xadiidka ku sugan yahay. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda ilaahay u leeyahay, wacada allaahu aladiina aamanuu minkum وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. قال الله سبحانه وتعالى مركا إلهي وحوبا لنقاضي يبوه وعد نبأة ضدك مؤمنين تا يا عماش الصالحات ولكن صبينيا inuu khaliif ka dhigi doono xilka iyo mas'uuliyadda adduunka uu gacanta u gelin doono, tamkiin inuu siin doono ay dhulka qabsan doonaan oo awood iyo baawarka yeelan doonaan oo diinta uga raayo noqday inay gacanta loo gelin doono, waa markay ilaahay caabudayaan, waa markay toosan yihiin, yabohaasna loo balqabay, yabohaasna waa hirgalay. ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u hirgeliyey nabiga ilaahay maxamed, dacwaddu way faaftay, khulafaa'u raashidiin bay isaga dambeeyey, a'imadii bay isaga dambeysay, waxay noqotay markaa yabohaas yaboo hirgalay, waana yaboo taagana ah oo wax dhammaaday maa kullamaa ummadda islaamka ahi ay sidii la rabay asbaabta qaadato oo laga helo toosnaan iyo wanaag iyo inay noqdaan ummad loo hiilin karo oo mudatay loo hiiliyo, markastay la yimaadaan rabbiga waa siinaya oo wacdigu iyaba waa taagane ee wax dhammaaday oo waqtiga ku xidhan ma ahayn. kalsoonida ilaahay subxaanahu wa tacaala u kalsoonaado waa shay qur-aanku ka warramayo oo rususha ilaahay soo diray iyo dadkii saalixiinta ee ilaahay u hiiliyey baa qur-aanku muujinayaa say ilaahay subxaanahu wa tacaala u kalsoon yihiin. nabiyullaahi muusa calayhi salaam markii uu ka soo guuray reer bani israa'iil, kaa soo dhex baxay fircoon, ka guura gaal ka soo dhaqaajiyeen oo ay ka soo baxeen oo fircoonna ogaaday ciidankiisa way ka daba yimaadeen. markaasaa la isku soo baxay reer bani israa'iil oo nabiyullaahi muuse hogaaminayo baddi waatan hortooda ah, fircoon iyo ciidamadiisii iyo awooddiisi iyo hubkiisiina waa kan daba socda. فأتبعوهم مشرقين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. مركب برقن كي صور دوق قلين والله ما تقول إيش أسكله فطي دي باي أقل مسير وكان عيدا كي فرعون يدك سي نمان كي مركب حيا ثيابا إسرائيل إنا لمدركون وانا رهيا وانا لكوبي وانا رهيا واكن عيدا كي وانا رهيا. موقف كان نبي الله موسى عليه السلام كان سوري ربي وكان سوري يا وقفك مؤمنك إيمانك يسوح موقنا يا حارد مركي أدكتها يا حارد لقو يمادو موقف يستاقي مركا سوحي لك الله إن معي ربي سيهدي كلا ليس الأمر كما تزعمون كما تدعون أرقصا شيئا إنسان ماها لا يمها أيوه سورة قال ماها ويدين مغلية الكديس haydiin muuqdo ciidanku halkaa soo socdo inna macii rabbi waxaa ila jeer rabbigayba macayga ah isagay hanuuninaya isagay toosinaya inna macii rabbi sayahdin kaseeli muxuu ku yidhi fawxaynaa ilaa muusa anadir bicasaaka albaxra fanfalaq fakaana kullu firqin katawti alcaiim waarusha ku dhufa alay muusa badda ku dhufa usha markaasuu ku dhuftay usha markaasaa jilbadii 12 gabxo la isugu daray nimanka reer bani israa'iil socodkan xitaa la isugu dari maayo baddiiba ayaa 12 waddo ayaa ka dhex baxday waxay noqdeen baddii hireerkeedii ka tawdil cadiim ay kaljabayl cadiim buura waaweyn hirkii baa buura noqday markaasay ka dhex baxay waddaas qaaday bannaanka summa azlafna thumma al-akharin walaw soo qoladkan la soo geliyay waa fircoonna dib u arkay ciidanka sii socday meesha banka ordaya oo baddiiba bannaanba loo bedelay
markuu ka baxay banaanka waa baxay nabiyullaahi muuse iyo rabbiisa ay ka dhamaadeen baa isagiina lagu qarqiyay meesha fa anjaynaa muusa wa man ma'ahu ajma'iin thumma aghraqna al-aakhirin muuse idan kale soo waa badbaadinay kuwana waa halaagnay waxa maxal shaahid ku yahay kalsoonida ilaahay uu qabo rabbigii baa ila jir buuji badi waa tan oo maxsuuska markaad waxa la taabanayo badina waa muuqataa cadow garwaa muuqataa laakiin kalsoonida alla uu kalsoon yahay baa waxa dhan ka weyn jid baa ilaahay furaya ilaahay waa furay subxaana wa tacaala oo nabiyullaahi muxammed salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalintuu hijrooday ee maka uu ka hijrooday ee gaalaytii la soo qabto oo laga daba yimi waa kii godka galay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi godkii markuu galay abubakar sidii baa la galay wuxuu ahaa nimanka waxay soo socdaan ba albaabka godkii soo taageen godkii hor yimaadeen wuxuu yidhi wallaahi law nadara axaduhum mawdica qadamayhi la absarana haddii midkood eego lugaha lugihiisu meesha ku yaala saa ugu foorarsado wayna arkayaa buu yidhi markaasuu yidhi maa dhannuka bithnayni bithnayni illaahu thaalithuhuma laa taxzan إن الله معنا آيات القرآن كي إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وكلسوني ربي وكلسوني همرغوني يعني أبو بكر وهمرغون أبو بكر سو نفس أبو بكر ما هي لكن رسول كما يشمريا ee rasuulka maanta hadii la qabto la dilo dacwadii markaa daba qooday halkaas ku walsan yahay markaas waxa uu ku yiri laa taxzan hamurgoon in allaha macna allah baa subxaana wa taala maciyadaas baa la doonayaa qofka muuminka waa kalsooni rabbi uu kalsoon yahay oo xilli walba rabbigaa inuu macaaga yahay xaalad adag iyo xaalad wanaagsan mid walba taayiid iyo nusra iyo xaggiisaad ka helayso dareenkaas la dilo qofka muuminka inuu qaato saasuu rasuulku yihi salawaatu llahi wasalaamu calayh waxaa kale oo qisada ku jiray suraaqan waa ka daba caray suraaqa marka lii boqol geela ninkii kale boqol geela buu leeyahay nimankan waxa ka geel jeclaa boqol geela ayuu leeyahy ninkii soo qabtaa suraaqoo meel fadhiyaa mid baa ka sheekay yidhi halkaasaan ku arkay midhaan dhowr inoo sii socdo waxaan umaya ninkii la sheegay inuu yahay markaas war maa ee wuxuu rabaa magtay inuu indhaha meel kale ka ameeya xoaan arag gudoon magti oo dadka ka qaldo isagu u ciraadsado ila waa meel ugu baratamayeen war maada arag hebel hebel bay ahaayeenoo meesha ka baxnaa ka warhayna iska dacamad hooska dusay farkiisana waa qaatay hubkiisana waa qaatay dee maxaa ka raacay wuxuu daba socdaba dee faraskii waa kii marow ka dhacay iyo mar dhulka galaba marka waa gacan taagtay halli badbaadiyo uun halli badbaadiyo waa qisada uu keenayo ibnu xajar kitaabkiisa al-isaaba markuu ka sheekaynayo suraaq ibnu maalik ninka le ibnu cabdibarre kitaabka al-isticaab ku sheegay imaamu shaaficina kitaabka un buu ku keenaya qisada wuxuu yidhi markaa maxaan helayaa markaasuu mustaqbal dheer u sheegay wuxuu yidhi kayfa bika yaa suraaqa iyadoo ay baari jinjimi uu xidhanayay kisra ninkii loolan jiray gacmaha haddii lagu geliyay bal ka warasay noqdo xaalkaagu noo doona markaad gashanaysa bahalaha inkastoo riwaayadda qaarkood aimada ay leeyihin waa riwaayatu maraasil xasan weeyaan oo lama xujaysto laakiin qisadu waa qisaad iyago ku taalla oo aan badala soo naqliyo marka wuxuu ku xidhay waxyaaba dee hadday ansaxdaba qayb buu ka warramayaa wuxuuna ku xidhay mustaqbalka dheere guusha ah ilaahay subxaana wa tacaala hiil inuu siinayo oo gaa laga adkaan doono qisadu waxay ba leedahay markii zamankii cumar khataab oo nimankii markii gaali lasoo qabtay oo kisra yani bahali gacmaha ugu jeeda lasoo qabtay wuu dhawaaqay cumar baa qayliyo yidhi meeyay suraaqa suraaqaha loo yeedho maanta marka wixii loo ballanqaaday buu helayahay marka macnaha waxa weeyaan rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi kalsoonida rabbi uu kalsoon yahay ayay muujinaysaa waxaad arkaysaa dowrka dumarka markaad eegto ummu ismaaciil haajara markii nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam
oo iyadoo ilmaheed yar haysata meesha makaayd uu kaga tagay oo meel jeexa oo qorfa ah oo biyaan lahayn oo baad lahayn oo halkaas ka dhaqaaqay markaas ka soo dabaatay tiri xagaad nooga tagaysaa hadaladii ay si wado aal fi saxiix bukhari waxa ku sugan yahay allahu amaraka bihaada ma ilaahay baa tan ku amray inaad halkan intaad na dhigto aad naga tagto ma ilaahay baa ku amray markaas uu dhahaa idan laa yudayicuna وهذا العصر كاس هذا وانا ضيع ماي مره دي الهي كاله بلغ هلكر ان نغاتكتو الهي نلو من ماي ربي قد بيو كلسونتاي ويا من سنتاي وبيها يو باهنتاي يا عنينت بي كيري دونتا وانا كاش نبي الله انا كو خوغا سوداي ميل تاغا انتو فوري بدو سو جيست بك ربي بري ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم كلك كو دعينيا ميل انتو كو جيستي oo taaga fulay marka wax weeyaan waxay ahayd kalsooni weyn oo aad u qiyaab badan oo muujinaysa iimaanka ee haajara Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu kasooray kalsoonida waxaa kamid ah ee Muuse hooyadii oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraanka kaga waramayo qof dumara oo ilma dhashay bal ka waran oo la yiri ilmahaaga ku tuur bada ku tuur oo Ilaahay u balan qaaday waa lagu soo celinayaa ilmaha ee oo soo noqonaya bada ku tuur kalsooni markaa Rabbigeed ay ku kalsoon tahay way aaminsan tahay Rabbigeed inaanu luminaynin waa ku tuurtay bada ku tuurtay waa waxayna ila ummi Muusa ana rdiihi fa idha khifta alay fa alqihi fil yam halo waxay wada inay nuujisay ilmaha ay u baqdana ila fir'aawn baa wuxuu ku saaray qof kasto reer bani Israa'iil ah oo ilma dhala waardi uu saado uu wiil noqdo waxa uu wiilkaas hal la dilo marka halkaas ay lafka ku tuurbaali bada ku tuur falqi fil yam wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki waja'iluhu min al-musallin hamrugoonin haabsanin anaa ku soo celinayna waxaanu ka dhigi doonaa ergii la soo diro oo diinta Ilaah faafiya saasay Ilaah subhanahu wa ta'ala sidii yeeshay waatadi markaa waat loo soo xushay qisays waa dheertay faradadnaahu ila ummi kay taqarra aynaha wa kala rabbi subhanahu wa ta'ala kalsooni bay qabtay rabbigeed balanqaad ku qaaday uu keenayaa Ibnul Qayyim badar salaahi kama ku asiqatu billahi ka waramayo asiqa ayuu keenayaa qisadan uu leeyahay yaani kalsooni ay Ilaahay ku qabto oo inuu u soo celiyo bay ilmeed ku tuurtay bada Nabiyullah Yaquub alayhi salaam oo qisaysa macruuf ka garanaysan waati Yusuf nahar ay god la tuuray oo inaan baal baacunay iyo taariikh dheer ka soo waday arintii wiilkii raad damana waa kiisna la haray halka marka xaaladu marayso wariisa uma qusan wali Yusuf raadinaya iyo wiilkii oo kalsoonida Rabbigu ku qabo in Rabbi u soo celin doono Yusuf iyo waalkiiba markii dambe u dirayo ya bani yadhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tayasu من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون وبعدك يوسف بعدك يولالك ولي مركة وراء إستاءه الشيقر ويلكي لكرب يا أسفا على يوسف ومرقوا يا أسفا على يوسف وبيضت عينه من الحزن فهو كذيم أنت أسكو بش مركة يوسف وعلى علي بيب كسور جسن وعينة الله تفتو تذكر يوسف حتى تكون حرضا او تكون مهلكين ولغابه الله ما كدارنين ولغابه الا هو ميسو خمد كشكيريس يوسف ضلايس كتغبد هذا ليس الى لفاق وباباده ما لتي لفت لفاق نقطه ما لتي قف باباي اما هلك انتبه هري الى هذا الكلام هذنا كوين ما كدمو دين وحي وضردو محريسته لما قوسته وحي يشان
يوسف يا ولالكي بعد جوب وين كسمية وايو إلى إن حريسه وعك قوستا قف كجارو وعك قوستا تردارك سوى يعقوب وكلسون وين أي كم وقته إلى وكلسون يهي أو رجك قبو إلى هي ولا شيء سوين طوله صحابة الرسول كو مواقف ربنا بيلهاين وأي كم وقته سي ربي ودو كلسون oo rabbi uu tala saaray ugu xidhan yihiin maalintii ahzaab ee la isu baheystay ee gaalo dhab isugu timi ee madiina harah laga maray oo xaaladooda ilaahay quraanka iska waramay walama hunaalika butuliyal mu'minun hunaalika butuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida meesha mu'miniinta waa lagu imtixaanay waa la argagixiyay argagax weyn baa la argagixiyay subaxdii argagax weyn baa la argagixiyay si zaaran shadiidan baa ilaahay subhanahu wa ta'ala oo marka aad arkaysaa xaalad aday geeda habeen habeenina ka bintu rasuulku shiriye oo su keenay buu yiri man rajulun yaqumu fayanzuru lana ma fa'ala alqawm wariyat ka'ya oo nimanka waxay sameeyeen abu sufyaan raggiisi waxay yeeleen nooga warkeeriya gacay jawaab weydi haad adag waxaad adag oo aan in sahlanayn marka dad muxuu yiri qub ya xudeyfa farta lagu fiiqay markaas uu yiri habisadii baa ka cadday markuu ka adag ay ugu yiri ya wixii saaraa laga boodi sabab haada nooca saxaalada adag ah oo dhurufeed aan mana laga sheekeyn karin dhaxanta qabowga baqdinta adiga faraha badan isba haystay siyaab badan kuwii munaafiqiintaada oo ku wiirsanaya muslimiinta yahuudii deganayd magaalada oyana reer banu qurayd oo kaga baxday rasuulka wax badan baa isbiirsaday haddana iyagu maxay ilaahay qur-aanku marka warmay haddana mowqifkay taagnaayeen kalsoonida rabbigooday kalsoonaadeen walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu haada maa wacadana allahu wa rasuuluh wa sadaqa allahu wa rasuuluh وما زادهم الا ايمانا وتسليما marka arkeen jamaacooyinkii soo baxayste arkeen way dadankaasi way yabo ilaahay noo yabohay waa wacdigi ilaahay waa wacdigi rasuulku noo yabohay ilaahay rubu sheegay rasuulku rubu sheegay oo wax ilaahay u yabohay sheegayna maxay tahay waxa hore quraanka waa waramay de dadkii ku horeeyay muslimiinta ahaa ee la soo deeyay rususha marka dhibaato la soo mariyo oo dib ku adkaado oo xaalad meel xun ka degato markaas ay hilku dhaw yahay marka waxa sawiran xaaladan taagan ee adag waa tirro balan qaad hadda hilku dhaw yahay weeyo hilkana iska dhaw yahay am xasib waxay macnaha aayada waxa lagu fasiray aayada kale oranaysa am xasibtum أن تدخلوا جنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم يعني موحد من إنسان إن الجنة إسكي قليسان يضعون إيمان وحي دادك هورا صومري مثل الذين خلوا من قبلكم عايد مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب marka dhibaatoo daraatay ilaahay rasuulshii la soo diray iyo dadkii la jiray ay yiraahdeen hiilka ilaahay waa goorma markaas waxa la nasu waa dhaw iyo hadda waa kan marka yana waxay leeyeen wuxuu macnaa ka wadaa wacdigii loo qoyay waa kaaso xaaladan adiga waxay afafaala u tahay in hiilkiinu iman aan guuleysanayno